Golaha guddi da fulinta ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo maanta shir isugu yimid ayaa shaaciyay in muddo 6 bilood ah dib u dhigeen shirweynihii xisbiga mucaaradka ah ee wadani, kaasoo la filayay inuu dhowaan qabsoomo. Khadir Cabdi Xuseen, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani, ayaa sheegay sababaha keenay in waqtigani dib loo dhigo shirweynaha xisbiga, waxaana uu yidhi: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, Asalaamu Calaykum Waraxmatullaahi Wabarakaatuh. Maanta waa taariikhdu tahay 16-kii bisha Oks 2020, waxaa xarunta dhexe ee xisbiga wadani ka qabsoomay shirkii guddida fulinta ee bilaha ahaa. Shirkaas oo uu shirgudoominayay Mudane Cabdulqaadir Jirdo, ah kusimaha guddoomiyaha isla markaasna guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee xisbiga wadani. Shirka fulinta xisbiga waxaa lagaga dhageystay warbixino ku saabsan shirarkii wadatashiga ahaa ee ay lahaayeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga wadani, warbixino ku saabsan dhismaha xogeyaasha xisbiga iyo dhismaha gobollada, iyo warbixin la xidhiidha aafadii ka dhacday degmada Salaxle iyo degmada Laaskeel magaalada Dacarburuq. Ugu dambeyn, shirku waxa uu dood ka yeeshay muddeynta shirka golaha dhexe iyo shirweynaha ee xisbiga. Kadib markii shirku isla garowsaday in saameyn weyn uu inagu reebay xanuunkii COVID-19, in qurbajoogta xisbiga oo muhiimad weyn xisbigana u leh aanay ka soo qayb geli karin, sababaha la xidhiidho ay ka mid tahay safaradii oo xaniban xilligii ay dadku soo bixi jireen oo maxaanku dhahday iyadana xanuunkani uu saameyn weyn uu ku yeeshay, u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, markii uu tixgeliyey shirku qodobka 16-aad ee xeerka xisbiga farqadiisa 5-aad oo dhigaysa haddii la sugo oo la xaqiijiyo inaan shirweynuhu ku qabsoomi karin xilligii xeerku waajibiyey, guddida fulintu waxay 15 maalmood ka hor xilligaas soo jeedinayaan in dib loo dhigo shirweynaha muddo aan ka badnayn sannad oo ka bilaabmaysa maalinta uu xeerku waajibiyey in shirweynuhu qabsoomo. Sidaas awgeed, waxaa shirka guddida fulintu u codeeyay shirka golaha dhexe iyo shirweynaha xisbiga wadani in dib loo dhigo muddo ku siman 6 bilood, laguna qabto labada shirba muddada 6 bilood gudahooda. Waxaa ka soo qayb galay shirka guddida fulinta 64 mas-uul, waxaa u codeeyay dib u dhigista 43 mas-uul, waxaa ka aamusay 1 mudane, waxa diiday 1 mudane, guddoomiyuhuna muu codeyn. Sidaas awgeed, waxaa sidaa ku ansaxay dib u dhigista labada shir ee isku sidkan. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Xamse Qadar Maxamed Xamse Xadaari, Telefishanka Caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.